waxaan u gudbayaa malafka shaqadaadii amniga ee NISA. Haddii aad ii ogolaato, oo ay ka buuxaan dhacdooyin waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan aragtiyo uga haystaan, hay-ad xogteedu kooban tahay, macluumaadkeedu aad iyo aad dadka Soomaaliyeed xog badan uga hayn, waxaan diyaarunahay malafka inaan furno. Soo dhowo. Waa ogosha? Soo dhowo, mar haddaan wareysi ka ogolaado, waa inaan ogolaado su'aalaha. Waxaan u gudbayaa malafka amniga iyo NISA. Fahad ma ka shaqaysay NISA intaadan tegin ka hor hay-ad amni, mise baratay aqoonteeda? Aqoonteeda ma baranin. Waxbarashadeeda aniga amni kama mid ahayn, hay-ad amnina kama soo shaqaynin. Labadaba maya. Hay-adda NISA, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, waa hay-ad xasaasiya oo macluumaadka dalka kuwa ugu waaweyn, haddaysan ahayn tan koowaad. Adigoo aan wariye soo ahaa siyaasadda muddo kooban ka shaqaynayay, hay-ad amni oo u baahan macluumaad sirdoon iyo xogaha la xiriira, sidee madaxweyne Farmaajo kuugu aamini? Waxaan u malaynayaa inaa u baahan tahay inaad fahamtid hay-adaha sirdoonka dadka madaxda ka noqda dunida oo dhan background-kooda. Adduunka oo dhan way ka dhacdaa ma aha, 90% waxaa madax ka noqda dad background-kooda siyaasad ka yimid. Waxaana lagu doortaa laba arrimood: khibraddiisa siyaasadda dalka, taariikhda dalka, aqoonta uu leeyahay, iyo kalsoonida madaxweynaha uu ku qabo. Marka wax oo bidco ku ah Soomaaliya ma ahan. Adduunyada badankeed waxaa loo dhiibaa dad ama diblomaasiyadda ka yimid, ama siyaasadda ka yimid, ama militariga ka yimid. Marka wax cusub ma ahan. Waxaa leedahay anoon hay-ad amni kasoo shaqeyn, aqoon amni soo baran, NISA in la ii dhiibay sax bay ahayd, madaxweynaha ku qancay, madaxweynahana iga dhigay, waana faraxsana. Waxaan ku idhi bidco ma ahan. Arrinta taliyaha booliskana ma noqonin, taliyaha militarigana ma noqonin. Laakiin sirdoonka qaranka adduunka oo dhan waxaa loo doortaa dad siyaasiyiina. Laakiin iyada ka culus amniga iyo booliiska marka laga hadlayo militariga iyo booliiska, nabad sugidu soo wax ka sarreeya ma marka amniga qaranka laga hadlayo. Waxaa laga fakaraa horta shayga wuxuu noqdaa la yaab marka ay Soomaaliya ba samaysay. Mareykanka ka dhacdaa, Yurub oo dhan bay ka dhacdaa, Carabaha oo dhan bay ka dhacdaa, Eeshiya ka dhacdaa. Waxaa loo dhiibaa qof baan garoonkiisa uu siyaasi yahay 90% aan ku dhah. Laakiin waxaa lagu doortaa qof maskax u leh xogtii amniga iyo xaaladda siyaasadda dalka intuu isku dhex kariyo maslaxada qaranka inuu kasoo dhex saaro. Qofkaasna madaxweynaha yaqaana. Laakiin isku duruuf ma nihin Soomaaliya, Eeshiya iyo Mareykanka. Haddii duruuftanada kuma jirto, saa darteed nabad sugidda Soomaaliya qof background askarinimolana waa loo dhiibaa, qof civilana waa loo dhiibaa, sharciga u ogol. Agoosto 2018 ayaa lagaa dhigay agaasimo ku-xigeenka hay-adda NISA. Maadaad doortay, mise madaxweynaha ayaa kuu dooray adoo agaasimo guud oo madaxtooya inaa agaasimo ku-xigeen NISA u laabatid? Waa jago kale oo ka hooseysa agaasimihii guud. Haddii waa daayo, waxaan ku yidhi aniga mar walba waxaan ka shaqeynayaa qanaacadeeda dalka sidii lagu maamulayay iyo falsafadii siyaasadeeda lagu xukumeeyay iyo afkaarta siyaasadeeda lagu maamulayay baan ku qanacsanaa. Marka macno ima sameyneyn inaan ku-xigeen ka noqdo iyo inaan agaasimo ka noqdo iyo inaan wasiir ka noqdo, inaan shaqeynaya macno ima sameyneyso. NISA markii aad timid iyo maanta oo aadan joogin, guul ama dib u dhac maxaad farqiga u dhexeeya? Maxaa waaye maanta aad timid iyo maanta? Wallaahi sida fiican horta qof cadaalad ka shaqeynaya oo qiimeyn saxa sameynaya fiican inuu qiimeeyo. Laakiin haddii aniga aan isku dayo, anuun cidna ku xadgudbaynin, hay-addaas culays fara badan oo haystay, xaalada ay ku jirtay oo dibdhaca u keenayay, dhibaatooyin fara badan oo khaldanayd, waxaan aaminsanahay inaan wax badan oo wanaagsan u sameeyey, wax badanna aan u hagaajiyey. Haddaan tusaale ku siiyo, waxaan hay-adda ka joojiyey oo dadka finance-ga dhaqaalaha dowladda ka shaqeeyana ay marag ka yihiin. Wax allaale waxa dhaqaale ajnabi ka imaanaya waa jaray. Waxaana ku shaqeynayay falsafad ah, haddii la rabo sirdoon madax bannaan oo dalku leeyahay, waa inuu xoolo dalka leeyahay uu ku shaqeeyaa. Sidaa darteed projectiyadii, mashaariicdii aan cid kale maalgashigeeda nagala dhexeeyo dhan waa joojiyey. Anuu rabay askariga Soomaaliyeed ama sargaalka Soomaaliyeed ee nabad sugidda ka tirsan, shaqada uu qabanayo inay ku jaango'naato awoodda dowladda ay leedahay, waana meesha awoodda dowladda laga qiimeeyo. Qodobka labaadna waxa waaye,
waxaan hay'adda ka saaray wax allaale iyo waxay faragelin ajnabi ahaa ku dhex jiray oo si xad dhaaf ah ugu dhex jiray oo si aan hadda ka sheekeeyo laga nixi karo ku dhex jiray ilaa aan gaaray in xafiisyada qaar yacni lagu dhex arki jiray qof ajnabi ah oo fadhiya waxaana gaarsiinay xarumaha hay'adda oo dhan inuusan qof ajnabi imaan karin asagoon ballan lahayn hadduu ballan leeyahayna xafiiska arrimaha dibadda uu la xiriirayo xafiisyada arrimaha dibaddana uu ku qaabilayo laakiin centerka qof ajnabi ma soo geli jirin laakiin waayadii hore waxay gaarsiisneyd in lagu yiraahdo qaybta wadan hebel qaybta wadan hebel qaybta wadan hebel qaybta wadan hebel waxaas oo dhanna waa ka sifaynay marka faragelinta inaan ka sifaynay tan saddexaad oo ugu dambeysana waxa waaye tayada aqooneed tayada shaqo garaadka dadka meesha ka shaqaynaya oo aqoontooda iyo kartidooda aada u sarreysay in hay-adda ay gaartay inay ka fiicnaato ergaas weli waa isticmaali karaa sirdoonnadii deriska nala ahaa oo qaarkood aan annaga macalimiin u noqonay oo aan koorsooyin siinaynay oo aan tababaraynay ilaa aan gaarnay sirdoonnada afrika kuwooda ugu fiican ma gaari karin laakiin tartan aan dowlado badan dhaafnay baan gaarnay dhaqaalaha dibadda ayaad soo qaaday in hay-adda aad dhaqaalo ka jirta dibadda ka imaanaya dhaqaalahaas manoo sheegi kartaa meelo iluu ka imaanaya fasax uma haysta hadda inaan sheego wadamadaas ma sheegi karo waa in la ii fasaxo inaan sheego ma sheegi karo laakiin waa ka joojinay qaybaha niisa ee ku dhex abuurnaa hay-adda gudaheeda ee hay-adaha kale ahaa iyaga tiradooda iyo dalalka ay saameynta joogtay oo xafiisyada ku lahaa waxay ku soo galayeen hab ay u bixinayeen brojectiyo dowladda soomaaliya ay ku kaalmeynayaan masalan waxaa la dhahayaa ka hortagga burcadda waxaa la dhahayaa la dagaalanka al-shabaabka waxaa la dhahayaa la dagaalanka crimeka dembiyada abaabulan waxaa la dhahayaa hijrada sharci darada ah ee dadku ay sameynayaan baa idin ka kaalmeynaynaa laakiin waa qof ajnabi oo institutionka soo dhexgalaya meel adduunyada ka dhacdana ma jirto sirdoonka dalka inuu qof ajnabi intuu soo galo uu talo ku yeesho dalalka hay-ada ah oo dalka joogayba amase waa dowlado iyagu tusaale ahaan dowlad hebel ayaa hay-adda nabadgurya soomaaliya waxay siisay mashruuc la xiriira la dagaalanka dadka sharci darada socdaalka ku yimaada ma dowladaa bixina mise hay-ad ayaa lasoo marinaya maya dowladaa bixinaysa sirdoon dowladadaa bixinaya oo intuu yimaada niisa soomaaliya dhahay waxaan kaa kaalmeynaynaa argagixisada waxaan kaa kaalmeynaynaa kan laakiin anu markaan la mid waxaan ku yidhi wax allaale wixii dhaqaale aadna siinayseen markaan u baahan naga idin sheegay iska haysto si laakiin diblomaasiyo edabsan intana qofka sargaalka ah hadduuba ajnabi mishaar ka qaadanayo caqiidadiisa siyaasiga iyo caqiidadiisa wadaniyadda ahayd dhaawaca soo gaaraya fahad intii aada joogtay niisa inta aada sheegtay haddii aada ka qabatay dhinac kale waxaad ogolaatay sida dad badan kugu eedeeyaan ama siyaasiyiin kala duwan sheegaan in hay-addan ay noqoto hay-ad ay leedahay dowladda qatar oo iyadu dhaqaalaha mashaariicaha ay joojisay laga qaadan jiray ay dowladda qatar bixiso eedeynta maxaa uga jawaabaysaa walaalow yacni nadariyadda markaan aaminsanahay in dhaqaale ajnabiga hay-ad sirdoon laga ilaaliyo ma ii saamaxayo haddana dowlad dowladahaas ka mid ah inaan ogolaado tusaale yar baan ku siinayaa dadko dhanna markhaati ay ka yihiin hay-adda waxaan ka sameynay dhismayaal wada waaweyn oo wada cusub kulli bajetka dowladda soomaaliya laga bixiyo hal shilin oo dowlad ajnabiga lagama bixinin dhismayaalo waaweyn oo aada iyo aad u cajiib badan baana laga dhisay kulligeed rasiidka bajetka dowladda soomaaliya wasaaradda maaliyadda bixinaysa haddii marka aan dowlad dhaqaale uga raadinayo dhismayaashaas xataa ku bixin lahaa iska daa wax kale xisaab xir hay-adaad ma samaysay marka dhaqan dhaqaalaha laga hadlay hadii way ba leedahay bajet bay leedahay wasaaradda maaliyadda ayaa la xisaabtanta hanti dhowrka la xisaabtama bilmunaasaba hanti dhowrka qaranka waadna warsan kartaa waa markii ugu horreysay oo intaan anigu u yeeray aan kuuri imaada xafiiska imaada baara documentationka iyo waraaqahana fiiriyo mise fahad yaasiin waxaa jirta hadal aada iyo aada u soo baxay afartii shantii sano ee xukunka ee nabadii nolol uu joogay ee madaxweyne farmaajo dalka hogaaminaya aadna taliyaha nabadgurya inta ugu badnayd aad ahayd si weyn usoo shaacbaxay waxyaaba badan laga sameeyey isku milanka al-shabaab iyo niisa waxaa la tiirinayaa adiga shaqsi ahaantaad fahad in isku milankaas aada qeyb weyn ka qaadatay hay-addana badankeed loo bedelay inay yihiin dad ka tirsan oo aan maanta la kala garan karin qofka niisa iyo qofka shabaaba maxaa uga jawaabayeed intaa laba jawaabood waaye horta markooda wax aada loogu qoslo aadna looga naxo mustawa hooseeya waaye dadka soomaalida in dad siyaasiyiin oo hadalkaas dhahay way jiraan markhaatiga ugu fiican waa xaqiiqada waa dhabta
هذا سنتي أن جوجي تدك سماليت مقدشة جوجا أذوبه ورسو دللكي شرقال كهوس بودعي والمستوى ترترني تدك بستورة ده مقدار مقدشة لو دلجري وشقوين كقبلني وندموين كجارسيني صد حذي متر والبابا سكري در عضة أو هو بستورة وته وأمني قد إلى هالنا يصد حذاس متر بنجارسيني مقدار مقدشة وحا هوس ودعي معها وحا ترترمي انقف بستورة الله لبحه لو دلو وأنا جرن كرت أحمر هيك جرس سنين، وحاسو لعي قرحة ذي، وحاسو لعي دليل كي قرش سنة، وحن جرسين ندت كم قال هذا مقدشو حل اللي بعندنا ذا سياسيين تؤني حافظها قاركون أنتي سيف وقادان، يحافظها كلا يكون ولا ذا، لبكون إيه سديد يتبان، أمني كم قال هذا مقدشو مصاف يعنى ذي مسواسيها اللابي، تدك شعب كوسا مالي يدورسو، مركا أريج إسكم ميلانكا ما أقارنه وحلا جوضو حتى في يعني. معناها وسمعنا يعني ما قرنوا لكن هي أدى سردون كصوماليات أود مؤيالتي إني حكت على الشباب إيش ها أود مؤيالتي إني الشباب إنتي ضد ك كشقيه وحكت أوكي إني كرا إني إنتي نحقشوا حق قرن كأنفع هذا كسوه إيش ها لكن هدي أنا أنا إيش كم يلاني أمني ما قال مقدس السد أونك سنة هذا أمو أونك سنة هذه هذه فهد الشباب حرير توسعنا الله هذا الوعد يا، ولله هذا ومجع كوج بحي إلى كوني هذا الغور رعيو أما لقب كأما أبو عمار مجع أبو عمار هرتوح بحيي دولة أجنبية، ودبسنا إذا الصومالي هرمك يجارتي وحين أوصل دبتي ضد أيق أشقية ومجع أسفافية دولة صوته مرة ومجع إذا هدينا شيوه، لكن أبو عمار هدا أنا كل هذا يعب ماركو عمار ويل كي قال لها أبو عمار نوا مقع عبنا ماهن خلدنا ماهن أذكر ويل كا عرض كذي لو مقع در خلد ماركو لكن هو مقع على ربو إن سكر الله دقو لكن أنا عب ماركو أبو عمار أنا أبو عمار بقى مع خلد كتير مجرو ويل كا قال له عمار مجرو أيا الله هذا هي حرير أما ولا شقين نوع دنت تغير أما اسكم ملا وأقول حيا الشباب ينسى فيري وحلا فيريا قف كانوا وحاء قبتي مع الشباب وأذيعين وحاء سيسا فعل كاس أو دعي بأساسها لكن مجالد المقدس أمن جيدة دولة الصومالية الحل جاس ما موليس ما هجاجس ها ويه هجاجس مهر مريس ها ويه هر مريس دت كأرجع فافين يا واد دت لبسنا يا أود أن كل حيالنا الشباب الحديث حقت إنا كير كرنو من فهد ياسين وكريم هذا علنا يا رئيس مركلة مرحبا تويتر كهذا النساء حلو باهي معلومات لا حريرة وحكي الحجرة كوح لا الله دقال الله مثلا الدول الصومالية كسور جدا كدائر وحاجة لهيد اسكم ملا بعد كده حياة وركاس وحوها ور هذه ورد على صحافة الله قلت له قلت سؤال هاي بس خلاف كده حجرة كوح لا بجده هيد حتى تويتر كني تلو به يا وهاي صحافة قل على أنا قرتو حمر جوكت ما بقى أبو ذنبه they can't صحافة الصومالية وحي أبو ذا إن كهذا شو وحجدها كده حجرة كوحدة أنت أوجان كرت، لكن بيلين كم حياة هاي؟ حدود بيلين وحاجرة، أكفر حسن أسوأ شيء أنا وديسي، الدنيا ذا أردن هي هذا أمني كشقية، حكت أرجع حس هذا إذا الدنيا لو ذكت، قارن صحافة دي سين ليك أو سيسا، قارن أجد على الشركة، إدين كم حياة حق في إيدين، وركي على الشباب إن تكون بهسان تويتر كدولة. تويتر كد نيس إعلان هاي وتويتر لوسمي إن شعبك الصوماليات حق أمني أيكو هلا وحاب الله فري بدت كأن الله غور بحيو مركب وربحين تحساسي جا ويسن وربحين الصومالي ده أودوا لهين إن الشجان أنا جا حقول إن الشجنو تويتر كنا بوح الله فري إنه ما دل الله الله فرين تع وركينو جد بني جدها كواحد جاري هاي معناها تكلم وحواي لبو قرتينا أشجعنا إن الحكت دوجنا لبو إن أمد الصوماليات ولا عبسي جلينا أشجعنا وحو إن يسن وحوين ولا عبس ضبا هين والله بلاص قرش الله بلاص قدوة مهم سنة مرك قارنا وحنا سمينيني خطر أمني وضل كوس السعودي بنسي سوفيستيجيتد أو حرف ضاي سن بقى أشجعني مركان حكت هاس إيلي جرودنا لتكي مؤامرة ذاك الشقيين يقول إنه وكل على رجلين مرة بدنا نوعي دعوة. بحربا
intii hay'adana joogtay waxa dhacay khilaaf siyaasi ah. Khilaafka siyaasiga ah wuxuu ku saabsanaa kiiska Jubaland. Fahad waxa uu ahaa buddigaha dawladda iyo dawlad goboleedka Jubaland ee arinta u dhaxaysa. Qofka dawladda Soomaaliya matalayay ee wada hadalka kula jiray maamulka Jubaland xilligii 2018 ilaa 2019. Sax ma tahay? Sida hadda ii weydiiso kale waay aniga dawladda mas'uuliyinteedan ka mid ahaa marka dhacdo kasta oo dawladda Soomaaliya khuseyso qaar ka mid ah qayb waa ka noqon kara. Okay. Marka Jubaland teeda inaan qayb ka noqdo de shaqadeeda laga yaabaa inay sabab 2018kii saan xogta ku hayo waxaa jiray kulan dhexmaray adiga oo fahda oo ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan taliyaha nabad sugidda ahaa ama metelay madaxweynaha qaranka Axmed Madobe oo ah madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland iyo madaxda ugu sareeya laamaha amniga ee Kenya mid ka mid ah. Kulankaasi uu ka dhacay Nairobi looga wada hadlay inaad Kenya ka dalbateen ka dowlad federaal ahaan arrinta Jubaland ee gudaha ah inay faragelinta ka deyso oo aad kala shaqeyso sidii Axmedoobe iyo idinku oo khilaaf xilliga idin dhexeeyay aad isku fahmi lahaydeen. Kulankaas ma dhacay? Kulankaas wuu jiraa. Aniga Axmedoobe inaan mas'uuliyiinkii Kenyaana la kulanay. Doodaydana ay ahayd inaan Kenyaanka u sheegaynay Soomaaliya arrimaheeda faraha ka qaada, arrinta Jubaland faraha kala baxa, faragelinta Soomaaliya faraha kala baxa, wixii aad Soomaaliya uga baahantihiin xamar la soo xiriira, dowladda dhexe kala soo xiriira. Axmedoobe oo fadhiyaana u sheegayay waliba. Hataa waxaan gaaray inaan ku iraahdo iyadoo mas'uuliyiin Kenyaana fadhiyaan, Axmedoobe u sheega madaxweynahaagu farmaajo waaye ma aha madaxweynaha Kenya. Ixtiraamka iyo qadarinta iyo saaxiibtinimada uu muujinayo dowladda Kenya waxaa ka mudnay dowladda Soomaaliya inuu muujiyo. Markaas dowladda Kenya inaad kala hadashaan Axmedoobe madaxweyne farmaajaha ixtiraamo, inta uu ixtiraami lahaa madaxweyne Uhuru Kenyatta, message-ka noocaasa sidee ayuu dowladda Soomaaliya ku ahaa? Axmedoobe yaa keenay Soomaaliya? Yaa ku haya? Yuu joogaa Jubaland? Axmedoobe laakiin waa madaxweyne dowlad goboleed oo yaa Soomaaliya keenay isagoo taangi Kenyaana saaran buu Kismaayo yimid? Waxa uu maleysaa inuu yahay nin doorasho ku yimid? Halak waa wax lagu xoreynayay oo ciidanka AMISOM ay ka mid ahaayeen Kenya? Hadda sheekooyinka moogtay waa isleeleeyihiin. Haddii la israacraaciyana waa israacraaciyaan, haddii la kala jarana waa la kala jarayaa. Axmedoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaa si kale kugu dhigo, Axmedoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasina Soomaaliya hagaagisaa. Axmedoobe waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland, waxaana uu ka mid yahay madaxda ugu xukunka dheer ee joogtay dowlad goboleedyada. Mana aha annagu ma hayno halka aad ugu yeertay kansar inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya. 2018 kulankaas waxaan ogaanay xogta sida aad u sheegay si kale inay ahayd oo ah inaad ka wada hadasheen Kenya Axmedoobe inuu madaxweynaha dowlad goboleedka sii ahaado teeramka u bilaabanaya Agoosto 2019 idinkana uu idin fulinayo mashruuciina ku wajahan idinka markaa leeyahay dowladda federaalka ayaan ula jeedaa idin fulinayo mashruuciina ku wajahan 2020 doorashada inuu xildhibaanada idinka saacido sidaana ku soo heshiiseen. Maya kulanka heshiisku ma dhammaanin, khilaafku ku dhammaaday, annagoo isfahminaan soo kala tagnay. Haddii aad dib u xusan tahay taariikhda, diyaaraddii Muqdisho markaan imaaday oo Elbor ka soo degay, intii hawada aan soo saarnaa waa xiriir Kenya u jirta Soomaaliya. Marka sidee xiriirka ugu jirta haddaan kusoo heshiinay Kenya? Annagoo iskhilaafna soo kala tagnay. Kenya marka aad la kulantay inay kaa codsatay in aad ka tanaasushaan dacwadda badda si ay iyana malafka Jubaland in kugu wareejiyo masaxda? Siyaabo kala duwan. Kulankaas siyaabo kala duwan ma rabo kulankaas inaan kusoo qaado, laakiin dowladda Kenya inay arrinta badda rabtay in laga laabto arrinta badda ay dowladda Soomaaliya ku pressure gareysay is not secret, dadko dhan baa wada og. Kenya dowladda Soomaaliyeed u dhibaatooday kiiskaasna qof kasta Soomaaliya og, waana sababta Axmedoobe Jubaland loogu hayo, dan Soomaaliya looguma hayo, haddana uma joogo dan Soomaaliyeed. Waa eedeyn weyn fahad eedeynta Axmedoobe. Anaan Axmedoobe haddana lama joogo ee aad ugu yeertay inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya. Intii aad joogteen wax yar baan kuu sheegayaa. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka
هكذا يعلمتك على إسلامك وحيفا فاينا كلا أعلننا برا شاشتك أحمد مذوبة مدحوين عبد الله يوسف والله درر أصوى مقع الديني دوتا مدحوين الشيخ شريف والله درر أصوى مقع الديني دوتا مدحوين حسن شيخ تيرم كيسي هوري والله درر أصوى مقع كلاوتا مدحوين فرماجه والله درر أصوى مقع كلاوتا حسن شيخ مرلاوة الدورتين والله درر دونا انت اسمرك هذا انا وكر درين مدحوينيش كاولر ما صار قدرنا عبد القاسم انه بيسي سو غار انت كلا و هو اها ديباتو دولد الصوماليه جيرتان كده كانسر كو اه هذا انا وكر درين حسن شيخ كما قدرنا شيخ شريف كما قدرنا عبد الله يوسف كما قدرنا حسن شيخ حد لا دورتين او دبي دونا تاريخ انا كو شيك دون شركي 2018 نيروبي كدعي مرات كسولات كديب وحا جري رئيس وزاره خيلغاس يا اديغا انا تكتين كسماي kismaayo marka tagteen axmedoobe inaad la kulanteen si loo dhameystiro wada hadaladeenii Nairobi sidaad sheegtay aad waafashimaad laakiin waxaan aheyn xoga inaad tagteen oo aad tagteen kismaayo oo aad la fariisateen axmedoobe oo aad soo heshiiseen dibna aad u balanteen muqdisho inuu yimaado isku daygi u dambeeyay buu aha ana bal anaga Soomaali ahaan isku barsano warun ra'iisul wasaare xasaal khayraatigi aniga wafdigiisan kamid aha saddex maalmood miyey safar maalmood baan joognay markaan ka soo laabanay ka badi xamar buu asagana yimid wada hadalkeena wax macna ma dhalin wax mira ma dhalin marka uu xamar yimid waad weydeen danti aad lahaydeen waxaan maqalnay inaad isku daydeen inaad qabataan oo xirtaan madaxweynaha Jubaland martiba wana ahay qof marti ku ama xarisa halka wasku aray Hassan Ahmed oo marti ana marti amiyo xirila halka wasku daydeen haddii suurgal ma ahaa dhaqan Soomaali xataa ma ahaa martiba uu noqday aniga martiba uu noqday oo madaxweynaha Soomaaliya marti u ahaa ra'iisul wasaaro marti u ahaa say ku dhici kartaa qof marti ku aan xirto guri madaxweynaha guri ku dhig meel ku dhigan buu degnaa isku daygaas laakiin wuu dhacay inaad isku daydeen inaad xakisaan oo aad halka ku haysaan inta doorashada Jubaland ay dhacayso maadaama heshiiskii uu fulu walaal khuraafaad oo waxaas dhaqan Soomaali ma ahan Axmed oo aan is dagaalayno asagoo martino aan lama dagaalayno 2019kii Agoosto isla Jubaland ku jira doorashada martiqaadka oo xamar ku yimid madaxweynaha u diray madaxweynuhu u yimid way wada hadleen way sheekaysteen waa soo tashanayaa buu yiri marka si ay ku iman kartaa aniga ma garanayo isku fahmo way marka fahan laanta maxaa keenay maxay waxa weyn ay idin dhaxeeyay ee isku haysan route dhacdada ugu weyn dan Soomaaliyeed baa la isku khilaafay maslaxada Soomaaliya la isku khilaafay maslaxada Jubaland taa la oo dan Soomaaliyeed maslaxada Soomaaliya kamid tahay Jubaland haddii hal su'aal aan ku diyo iga jawaabto qof kasta oo Soomaali ah iga jawaabo way lix madaxweyne oo la dirirsan yahay way oo kaliye u jooga halkan waa de adduunka dhan way isbedelaa rajinka isbedelaa madaxweynaha Soomaali isbedelay madaxweynaha Kenya isbedelay halkan doorashooyin aan dhacay waa la soo doortay Axmedoobe waa la soo doortay kuma jooga hadda inuu xog ku jooga wuxuu ku joogaa sida dabcan doorasho sanduuq la dhigay oo la soo doortay sida lagu dowladuna aqbashay sida lagu doortay waa naqaanaa halka waa aqbashay aniga mararka aan aad u qoslo waxa kamid markii Axmedoobe doorasho xor ah ka sheekeyay halka waa aqbashay natiijada doorashada dowlad Soomaali way aqbashay madaxweynaha Soomaaliya soo saaray in natiijada doorashada aqoonsan yahay maay ma soo saaray Djibouti markuu aaday madaxweynuhu ma soo saaray wuxuu soo saaray inuu laba sano oo ku meel gaar uu siiyay isagoo u turaaya wada hadalladii doorashada federaalka inay socdaan oo Puntland ay shardi ka dhigtay inay Jubaland soo fariisato maanta waxaan aaminsanahay Jubaland Puntland inay ku khasaartay xiriirka ay Jubaland la sameysatay waagaas madaxweynayaal hore oo xukunka soo maray iyo siyaasiin badan 2019kii doorashadii markay dhacday Axmedoobe hawadaad ka xirteen waa la dagaasheen dagaalkaas intaana aadin ka hor diyaarada ciidanka Ethiopia ay leeyihiin ayaa lagu eedeynayaan laydin ku eedeynayaa adiga fahdan malafka inaad haysay in dawladda Ethiopia laga soo kireeyo commando si ay Axmedoobe u qabtaan oo weeraraan kismaar hawadan laga celiyay Axmedoobe eedeyntaas oo ayaan shirqool aad doonaysaa inaad dishaan ayuu marar badan sheegay maantay waa markii ugu horeysay aan fursad u helay su'aasha inaan ku weydiiyo ma saxba inaad ka shaqeysaan shirqool Axmedoobe lagu dilay oo dawlad kale oo Ethiopiana oo Soomaaliya ka madax banaan waxba ka gelin aad u soo adeegsataan fiiri caalamka mu'aamarat waayo waxa ay sheegaysaa anaga waxa fiican inaan ka sheekeyno siyaasad caalamka mu'aamarat marka waa imagination waa iska qiyaasaa saadhic doonto qof iska wareeray oo kaliya isla sheekaysanay waxa ku sheekaysan kara marka waxaan sheegaysaa anuu waxaan fahmaynaa ma ahan erayo culculusna waayaba marka dawlad Soomaaliyeedna saa ama shaqeyso
institution qaran soo amsho qeyb kala aragti duwanaashaa waa mowduuc laakiin wareeyada ay isticmaalaysid erayo dowladnimo iyo qarannimo iyo dib u dhis iyo dal iyo saa looga mashaqeeyo waxba kama jiraan inaad arintaas ku daydeen hadda fikirkaas ma waa iimaan karaba aragti siyaasadeed waa gooni loolan siyaasadeed waa gooni laakiin sidaas mucaamarada loo alifayo adduunyaduna uma shaqaysaba laakiin fahad madaxweyneyaal hore iyo dad sarsare iyo axmed madoobe oo ah sheegan uu dhibbanan yahay ayaa sheegay warka war sahlan ma cidda la eedeynayana waa fahad asagaa rabaa inuu caddeyn keena hadda asagaa rabaa inuu caddeyn sheego dowladda Itoobiya kismaayo joogaan marna kalamin waa isku dayay inay airport ka tagaan oo ay diyaaradaha soo dhaweeyaan maalintaas dadaqaaqaas waa jiray fiiri xiriirka Itoobiya iyo axmed madoobe kala dhexay taariikh dheer waaye taas adiga la rabaa inaad baartid ciidamada Itoobiya waa joogaan ciidamada Kenya waa joogaan it's not secret axmed madoobe isku dayay inay sidii roobo inaad soo xirtaan waay maxaa soo xirinaa madaxweyne meel jooga maamul haystee laakiin tii maamulkiisa adiga hadda dhaliilaya oo leh waa kansar oo ma aqoon ee hadda asaliib siyaasi ah kula macaamaleena ha asaliib military ah kula macaamala say ku iimaane oo madaxweyne meel la doorto fadhiya ama wada saxa lagu doorto ama wada khaldan lagu doortay uu fadhiya axmed madoobe dantina markii siyaasiga ah ka weydeen 2020 uu dib idin dhiso in dagaal adag oo la fajabisa oo ilaa diyaaradaha in laga xiro in la go'doomiyo in diyaaradaha hawada ku jirta laga saaro raadarka ilaa heerka la gaarteen arinta diyaaradaha waxay qusaysay diyaarada ajnabi ah baa dalka si sharci darro ah ku soo galay qadigana marqaati baa ka tahay Soomaalida marqaati ka tahay diyaarada sharci darro baa dalka iimaanay kuwaas ka keenay in diyaaradaha la xiro laakiin deegaan dhan laakiin axmedow markuu rabo waa baxay markuu rabo waa iimaanay hadda cida dhibaato la kulmiso dad Soomaaliyeed aad go'doomiseen annaga hadafkeena wuxuu ahaa diyaaradaha ajnabiga ee sharci darrada dalka ku iimaanay in laga mamnuuc miyad culiseen waa celinay waa joojinay qaar badan aan joojinay diyaarad uu ku yimid aadan barre ducaale ayaa jirtay maalinta calan saarka axmedow hawada Soomaaliya soo gashay kana timid dalka Kenya diyaaradaasi nabad ay ku degtay si nabad ay ku baxday habka ay ku yimaadeen iyo habkii loo celinayay baa kala duwanaa waxay ku yimaadeen habay ka dhigayeen inay ciidamo ama soo miyihiin waji kale ku iimaanayaan ana qabatayntii diyaaradeed ee Jubaland saaray inay sax ahayd baamisinta waxna moqtahay waa sax waxna waa khald oo mowduuc kale laakiin waxaan ka hadlayaa go'aanka wax dhaliyay waxay ahayd hawadi Soomaaliya oo dal shisheeyay si sharci darro ah ku soo galay xanaanada dagaalkiisii su'aashay ugu dambeysa 2018 2019 maalinta 15 May hoolka ayuu ka campaign gareeyay waana idin ka guuleystay isagoo madaxweyne Jubaland waa jooga fahad iyo farmaajo iyo nabad iyo nolol xukunkooda ka digeen wuu ka guuleystay soo wad sabar ma leh maxay dib leedah anaga mabaadiideena waxaan aaminsanayn baan ku shaqeynayn oo aniga hadda kulay waa kansar laakiin wad ka guuleystay haddii siyaasadda Soomaaliya in laga badiyo ceema khaladna ma aha doorashada marba gashaa oo guuleysan marka laad gali ma guuleysanaysan waa natural adduunka dhan bay ka dhacdaa wa maasan tahay Fahad Yasiin waxaan galeynaa markan kiis kale oo xasaasi ah oo isla hay'adda Nisa shaqadeeda ku saabsan waana kiiska sargaalad Ikraam Tahliil waxaan doonayaa inaan furo kiiskaas oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed oo dhan ay eegayaan adiga fahadana aad u tahay buddiga hay'adda Nisa maadaama soo xukuntay waa kiiska maqnaanshaha sargaalada oo aad gabar ka tirsan hay'addan muddo ku siman sanad aan rag iyo ruux meel ay joogto ma nooshahay ma dhimatay aan cidna war ahayn ehelkeedana kurba weyn ku haysa iyo dadka Soomaaliyeed ee siyaabo kala duwan saameyn ugu leh kiiskan ayaan rabaa inaan furo waxa la aaminsan yahay in xogtiisa oo dhan aad hayso ma iga aqbalaysaa inaan ku weydiiyo adna iga jawaabto sida saxda ah ee aad macluumaadkiisa u haysta soo dhaw Bishaaro Bishaaro waxaan kuugu bishaareynayaa application-ka BC waxa uu ka caawinayaa in aad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta BC waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka